Waxaa jiro cabsi weyn oo laga soo sheegayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xeebta Lido ilaa iyo dhanka Kaaraan. Waa digniin muuqaalkan sii gaarsii walaalahaaga ku nool magaalada Muqdisho inay iskaga fogaadaan goobaha aan sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Magacaygu waa Cabdisaaq Xaashi, halkaad igala socotaan waa Degdeg Channel. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ah qodob dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Qaayib ee jabka xooggan oo ka soo gaaray Al-Shabaab oo lagu laayay si xun, waliba laga dilay 25 jidka yaala ilaa haddana saacadaas duurka ay yaalaan caaba haladay ku cunayaan, iyo dhaawacyada soo gaaray beesha Sacad iyo Saleebaan oo 7 nin ah iyo hal dhimasho ah. Haddaba waxaa halkaas saaka dagaal ka qarxay subaxnimadii hore weerar gaadma ay soo qaadeen sidii hore loogu bartayba inay qof ismiidaabiyo ku bilaabaan iyo qaraxyo kadibna ay ku guuleystaan, laakiin taas way ku jabeen wayna ku halaagsameen oo ayagii dib u cararay oo hub iyo wax walba looga qaatay. Dad u diyaar ahaa dagaalkooda ayay qoorta u galeen. Maxaa ka raacay? Hadda balaaya ka raacday. Nina xabad riiji hadduu nin xabad weligiis quuji u tago dhibaataasay leedahay. Waxaan u malaynayaa in taariikh badan aysan la socon ururka Al-Shabaab. Waxaysan aqoonba inay niman ku dhashay xabadda ay joogaan gobolkaas, kuna qaangaaray, kuna korsada ilmo, waxaan qori ahaynba aanan weligoodba arkinba. Waxay iska iloobeen in wiilasha dhaadheer oo ku nool Wisil iyo Baxdo ilaa iyo ku nool Gaalkacyo inay ahaayeen wiilal weligoodba qoriga ridi jiray oo xabaddana si fiican u yaqaana, aana kaba gabanba ka hortaga ee birta calaajiya. Haddaba maantay dagaalkii ay ku jabeen Al-Shabaab war muuqaalkan sii sheegareeya oo leeg saara oo ka mid ka bixiya oo dhiirigeliya kanaalka lana wadaaga asxaabta. Haddaba saakay dagaalkaas waxnimo hore ku soo qaadeen waxaa ka gaaray jab weyn iyo khasaaro iyo lama arag iyo lama maqal. Waxaa laga furtay sida aan xogta hoos ku hayo 7 qori oo BKM ah, 2 qori oo 7 ah iyo 13 akayaal ah iyo qori weyn. Intaas ayaa laga furtay Al-Shabaab. Meedkoodiina wuxuu yaalaa weli banaanka Qaayib iyo hoodka waa isku soo aruuriyay fiidnimadii caawa. Waxaa kaloo la soo qaaday hal nin oo dhaawac ah oo ay u haysteen labada ciidan inuu ayaga yahay, kadibna la ogaaday inuu Shabaab yahay, asna magaalada Baxdo ku dhintay, dhaawacii ugu dhintay. Saas waxay ku noqonayaan 26 dhimashada Al-Shabaab, halka ay beelahan walaalaha ah ay isgarabsanayaan ay ka dhinteen 3 qofood. 3 qofoodna kuma ay dhiman dagaalka, laakiin waxay ku dhinteen qarax miino wada ay mareen oo qaldaneed oo miino ay ku jirtay ayay ku dhinteen. 2na waa dhaawac, 3na waa dhimasho. Khasaarihii ee loo gaarsiiyay ilaa hadda ay ka sheekeynayaan. Waxaa dagaalka maqrinimadii caawa ku soo biiray oo gurmud laxaad ka yimid magaalada Dhuusamareeb, soona maray Cado Kibir, Qaayibna tegay 7 gaari oo ay leeyahay adeerka. Waa taqaanaa mar baad adeer maqashay iska taqaanadii. Waa Duduble Maxamuud Hiraab oo dhagahoodii wata. 7 gaari oo ugu horiday oo gurmud ah ayaa ka tagtay magaalada Dhuusamareeb oo gaartay oo sii gudbi doonaan xiin dheer ilaa iyo Ceelbuur. War waa niyaala wadada nii furan kaliya waa taqaanaan waa wadada xeebtan waxaa niga horeeya Abgaal Cismaan oo dhudbuhoodii wata. Marka ma baday mari doonaan. Dowladda Soomaaliya waxaa kala yaabay ma dhulka kaliya ka dagaalantaa, ma dhulka bis ay ka dagaalantaa. Maxaa u diiday inay baddaan ay ilaaliyaan ciidamada jooga ee balaayada maalinta barcabada ilaalay dhahan? Ma wixii arki waayeen doomaha shabaabka oo badda maraya? Ma wixii arki waayeen dadka hadda gudbaya? Hadda waxaan hayaa muuqaal waxaan hayaa 2 muuqaal. Muuqaal koowaad waa ciidankii beesha Sacad ay soo duubeen 600 oo nin oo diyaar ah. Baxdo ila daawo silkuyo kanaacad waa qabiilka waxaan ka wadayay caayida reebel baasaas adoo inta dhiman lahayd jannada ku jidha inta 2 kiiloomitir imaada. waxaan dadka u sheegay intaas ay ahayd. haddana waa ku sii xoojinayaa jeedaa ciidanka ishaada macallin ah 600 oo nin baa halkan diyaar ah. mar haddii culumadii kitaabka noo sida ay furuntii fadhido qofka harada waa ahlu naar
annagu janno ma geyn karno qof cadaabkii u socda qof jannadii u socdana cadaab laguma celin karo mar haddii culumadayadii taagan tahay wax noo haray annaga ma jiraan bay la tahay wasir inankan diyaar bay u yihiin dagaal diyaar bay u yihiin qawaarish in la diriraan diyaar u yihiin hadda goobaha waa 600 oo wiil oo diyaar oo caaboon oo ku dhashay xabadda yaqaana si xabadda loo rido oo beesh saacadaha soo socda waxaa dagaal saf ballaaran wada qaadi doona Sacad Saleebaan Juzuble oo dhinac ka wada dagaalami doona waa markay jabeen oo jabkoodii la arki doono al-shabaab waa markaan kuwa marsiyoonaya Saleebaan ay soo weerarin Juzuble ahay kuwa marsiyoonaya Saleebaan ay soo weerarin dhankaas Dhuusamareeb waxa ka baxaya niman la yiraahdo Cayr iyo Mursade dhankaan waxa ka galaya Juzuble iyo Saleebaan iyo Sacad waa loo yaabaa nimanka waxaan hayaa oo kale muuqaal nin iska soo duubay anuu ma garanayo cid uu ka tirsan yahay ma al-shabaab Soomaalnimo u hadlaya ma wanaag ka talinaya anigu ma aqaano laakiin waxaa digniin siinaya qofka bini'aadam nimankan waa badan yihiin walaal hatta doonaa gashi doon liida doonaa gashi hatta imaqla waa ka dhacaa beri liiday ka dhacay beri arag ama kaaraan meel war fiiri dadkan bahal waay gaaladan bixi gaaladan ninka mararka qaarkood waa la aaminaa ninka waa nin oday ah oo hadda kulay ma malaynayo inuu been intuu la soo istaaga dariiq iska sheegayo laakiin wuxuu sheegay in dhanka xeebta liida laga soo gudbay qaraxyo laga soo geliyay saacado socda ee magaalada Muqdisho ama dhanka kaaraan marinada ay qaraxyo ka dhici doonaan ama dhankan hoteelada liido ay qaraxyo ka dhici doonaan dhammaan dhalinyarada waxaa uga digaynaa inay iska feejignaadaan ka dheeraadaan goobaha hoteelada ah baryahan daciifnimada ururka argagixisada ah ee qawaariijta al-shabaab waxay gaarsiisay in ay laayaan shacabka si ay u xanuujiyaan dowladda shacabka mar haddii la laaynayo dhalinyarada waa inay ka digtoonaadaan meelaha la iskugu tago lagu caweeyo wadanka xaalad dagaal ku jiraa dhagaha furta dhalinyarooy wadanka waxaa tihiin mustaqbalkiisii dadkii beri wax tari lahay guryihiina ku ekaada intii xaalad iska bedelaydo wax yar iyo wada haray intii yartaa oo hartay inta la israacinaya nimankan dhalinyarooy guryihiina ku ekaada joog guryihiina ka fogaada baararka iska dhaaf baararka iska dhaaf meelaha lagu caweeyo waa digniin qaraxyay soo geliyeen nimanka magaalada waa tuug kula yaal tabtaada ma waayo si ay ku soo galaan nimanka magaalada way soo galaan laakiin anigu waxaan kala yaabanahay dowladda intaan leeg oo bad ilaali karin oo bari ka dagaalamayda badiina aan iska ilaali karin waxa ay tahay war xasan sheekh oo indhaha kala qaad nimanka doomiyi ku socdaan nimanka baabuur kuma socdaan nimanka magaalooyinka waxay u gudbaan waa doomaha badda ciidan baa jooga intii la saaro doomo badda hala galo hala kala gooyo magaalada Muqdisho iyo marka Kismaayo jubbooyinka meel kasta ciidamo wal joogaan rag dabaal yaqaana jira rag qoriyasta jira doomaha dooni ku dagaalamaya dooni kuma dagaalami karaan si u dagaalamaya loogu dagaalamaa adeer yaalo nimanka hal iska celiyo badda laga jaro diyaaradahan beeriq oo saas ah histiini badda lagu karfasaxo oo nimanka haweeney maalin badda laga ilaaliyo oo laga hortago nimanka ugu dambeyntii waxay noqon doonaan inay soo dhiibaan haddii sidan lagu sii wado oo cadaadis xoog la saaro haddaba kale muuqaalka ninka dhalinyarada ah odayga ah Soomaaliyeed wuxuu soo sheegay in badda liida lagu jiro in badda meeraanay lagu jiro in rag doomo wata ay soo gudbeen caawa in magaalada Muqdisho ay caawa qaraxsan tahay raggaas ayna jaakada wataan kulli qaraxyo wadaan kulli qof intuu mar qarax wado waxaad dareemi kartaa oo waa jaakad qof jaakad wata waa inuu isqarxiyo diyaar u yahay naftiis haligayaal badan magaalada soo geliyay doon baa lagu soo geliyay sidii la sheegay khurdada laga kaco laga hortago muuqaalka hala shargareeyo dhalinyarada loo